داود يا لوحة لقاري حلقي أدنى للداول الهيدين National and International News National and International News brought to you by Dora TV. يا سلام لما تدوينا سوماليا دي يكونوا العالم كوحان إذنكو بشارينينا إن مقالة دوباي اي ودنكا اسكتاقة إماراتك عربتا هاتن لغا فوري دوكان إيبيا ودوكا كالدوان رقا هاوينكا سيدوكالي وحيابها ودوكا اي مركاسي قريها لغو عرفيه فهذا معود وحا اي كتالا أما الدوكان كاسي اوكيالا قابتا اي سومالي دو دوكان مدودو اي كبذن يهين اي سوخا dabka u dhaw haddii doonayso in uduga gurigaaga adiga iyo haajigaaga ay wax iska bedelaan ama fasaxad ku tagtay wadanka isku taga imaraadka carabta ama atay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan fadlan la xiriir Fadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad iyo aad akhli gal u yahay haddii u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Fadumo Cuud fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashada idin kaga muuqda Fadumo فادم عود دبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان داودياشي نشرفتا إيا قيمها لهم ميلو الباد عالم كأنك داوانيسان كسو دوادا ناشنال ان انترناشنال نيوز أو همين كان عاو اي تاريخ دو تهي لبادا بشا السديداد اي سندك لبادو كون إيا سدح لباتنك لنميد شن إيا تبنك بشا محرم اي سندك كوني أفر بخل إيا أفرتان إيا شنطا ايه جريد اسلامك داود يا الوركين هبين كان عاوة اهو حاقن كسو قادن دون ناس سيداد لسعوتان وهدن كان انجريسكا وحا اي بولشادة اهد اهد ايكاقا عابان ايان اسلامركا سنع ايدا مدى بوليسكا اي سوقود بيين توقني مدي او ودن كو كسي كورديسا سيدي لاغو هرتايكرا توقني مداني باان اي ودن كان بريتن هاتن كجرتان sidoo kale UN taqaloyinka dhanka raashinka qaabilsan ayaa waxa ay sheegeen in ay aad iyo aad u adag tahay in ay raashin u helaan qaybo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika kadib markii diyaaradaha drone-ka mar labaad lagu weeraray dekedda lagu magacaabo Odessa oo ka tirsan waddanka Ukraine sidoo kale wararkeen habeenkan caawa waxa aan ku soo qaadan doonaa gabar Soomaaliyeed oo oradada ah oo runtii aad moodo in qaybo badan oo caalamka aad iyo aad looga hadlayo sida waxu jiraa maxariir ka baa mise gabadha ayaan badiyar ahayn haddii suurta gasho qadka taleefanka qaybaha ugu dambeeya ayaan waxaan doonayaa in aan wareysi la yeesho gabar Soomaaliyeed ee sanadkii 2012 ka mid ahayd dhalin gabdhihii ciyaarihi olombikada ee ka dhex xaafada Stratford ee bariga magaalada London kasoo qayb gashay waa Samsam Maxamed Farax waa hadiiqadka taleefanka aan markaasi aan u helo Dawud yaa la sidaad la socotaan waddankan Ingiriiska ayaa dhibaatada dhaqaalaha ee taagan darteeda waxa keentay in dukaamada qaarkood security-gu ay aad iyo aad u kordhiyeen tuugnimadii oo sii badanaysa dadka waxa ay xadayaan ma aha wax sidaas u weyn laakiin inta badan muddooyinkii dambe ciidamada booliska waxa ay sheegeen waxyaabaha ay xadaan inay ugu badan tahay waxyaabaha qootal daruuriga ah oo ay dadka markaasi ay u baahan yihiin waxyaabaha qootal daruuriga inta badan ay dadka ay markaasi dukaamada ay ka xadaan waxa ka mid ah raashinka kala duwan sida doonta ahaato mis hilib ahaado mis chicken ahaado wuxuu doon ahaado waxyaabahaas yar yarna inta badan dukaamada ciidamada booliska oo ma wici karaan waayo waxyaabaha ay xadayaan ayaa wax yar ah sidaas darteed security-ga dukaanka ayaa waxaa laga doonayaa in uu si gaar ah ay u eegaan dadka markaasi shopping gareysanaya sidaas darteed ciidamada booliska oo maanta la hadlaya bulshada waddanka Ingiriiska ayaa waxa ay kaga digeen waxyaabo badan oo ay leeyihiin haddii ay bulshada waddanka Britain ay sameeyaan in tuugnimadani haatan aad moodo in ay sii kordhayso isla markaasna keensatay cost of living-ka dhibaatada dhanka dhaqaalaha ee waddanka Britain ka taagan darteeda ay runtii bulshada u baahan yahay in ay precaution noqdaan oo ay ka taxadiraan waxa ugu horeeya in reeraha ay yeeshaan CCTV-yada nooca inta badan albaabyada ku rakaban aad buu rakhiis u yahay CCTV-yadaasi
وحي إيفيدنس أي كوغونا كونكرتا هدي ومركاسي غوريغايغا أو توك سويررو سي سي تي في داس وحالوغا دا قيبها كالدوان مركاس عم أونلاين هادا أما شركة دا كالي أو سي توسا وسميو قار كود بيتري وي قارنو إلكتريك انت بدا سي سي تي في يدا نوع إلكتريك دا أيا غوريغايغا واحد كالاسو عكرتا حتى أديغو شقادا دا جرا غوريغا بنانكيسا إي غوريغا قداشي سداد غار لينهي habeenki walwalka aad buu yiri waay ciidamada boolis waxay ku waydinayaan evidence inaad haysato gaarigaaga in la dhaca in albaabkaaga la jebiyay wa inaan evidence haysata haddana evidence haysatin aadan haysanin ciidamada booliska waqti dheer ayay ku qaadanaysa ama waxa laga yaabaa inay ka caajisaan in CCTV la'aan proof la'aan aysan dacwadaasi aysan wax sidaas aysan ku noqonaynin waxa bilaabmay personal drug offensive ayaa jiro anti social behavior ayaa jirto sidoo kale criminal damage ayaa gurigaaga lagu sameyn kara minor thief ayaa jiro waxyaabaha yar yar oo markaas la xado assault in lagu sameeyo adigoo markaas difaac isku sameynaya oo self defense ah waxyaabo qaar kood oo serious oo waxa jira crime ayaa wadanka ka socda arimaha soo idil sida markaas aad kaga badbaadi kartaa sidoo kale waxa ay sheegeen inta qaybtaas aan u gudbin in dadka inta badan guriyaha marka ay baxay maadaama xilli fasax lagu jiro in aysan bulshada aysan u soo bandhigin in ay hoygooda ay ka baxayaan hadii aad markaasi aad sii sheegto aad tiraahdo aniga guriga baan ka baxayaa oo waxaan u socdaa holiday oo intaas kaamirada aad wadato aad leedahay waa kan alaabta waan diyaarsaday boorsooyinka waa ii sidan soo ma garan da markaad baxdo oo diyaarad aad kortan waxaad ku soo qoraysaa diya Heathrow baan taaganahay diyaaradeedan waxay u socotaa magaalada Hargeysa ama magaalada Muqdisho ama Dubai de tuug waxaad u sheegtay inaad guriga ka maqanta waxa weeye tuug la siiyay information aad qurux badan marka tuug yuu noqon karaa waa marka tuug is surrounded of you adoo kugu wareegsan yahay tuug wuxuu noqonaa wiilkaaga saaxiibkiisu noqon karaa waxaa dhici karta dad janis buu gaaday in gurigaana laga baxo neighborka kamid because adiga ba istustay xilligaad bixisan waa istustay kadibna social network aad waxaad ku tirada aniga xilligaana baxay guriga waan ka maqanahay gaariga inaa qufishay albaabka guriga aad dhigto waa lagu ogyahay samgara inta gadaal laga soo gala guriga la iska shaqada laga qabsanayo CCTV ku markabna marka sidaas darteeda ciidamada booliska waxay leeyihiin qofka waxa wanaagsan ugu horeyntii xilliyiga aad safarka aad tihiin ha ka dhigiina wax show of ah oo aad bulshada aad u sheegaysaan in aad gurigiina aad ka baxaysaan waa dhaqankeena soomaalida hooyada intay labisanaysa mooyee kadib qaarkood intay labisanayaan oo sii sheegan waxay leeyahay dirac noocan baan gashtaa kan baan gashtaa odayga suudkan baan u soo gaday caruurta waa sidan boorsooyinkeena shalta ah waataa soo ma garan iyadoo waldaroobyadeeda sii xirxiranaysa albaabka sii xiraysa da waxaasoo idil waa show ofkii yaa tustaa de tuugi waad waxaad leedahay odayga dharkiisa intan baan ka bixi inta kale halkaas ay kuugu jirtaa soo ma garan duruucda intan baan qaatay inta kale halkaana kuugu jiraa telefishinka weynaa qolkaas buu yaalan waa xirtay daadaa u sheegtay waxaad leedahay informationkii oo dhan oo tuugu u baahnaa daadaa u wada sheegtay da inta kale oo dhimanna dahabka yar oo aad qarsanaysidna meeshuu ku jiro tuugu isagaa u garanaya reality tuugu wuxuu ku garanayaa qabqabkaadu ka dareemayaa inta aad guriga dhex wareegayso halka aad wax ku laabka aad gelinaysi ama sariirta hoostiis waxaad gelinaysi ama waxa aad markaasi dharka dhexdooda aad ku qarinayso waxaasoo dhan adaaba tusta wuxuu arkayaa qofti oo meel wax ku sii qudqadaysa markaasuu leeyahay markay guriga ka baxdo meeshaas waa inaad wax ka egtaa waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha innaga isku keennay haddaan soomaalina siiba guri baa la dhacay yaa dhacay lama oga xitaa booliska mararka qaarkood ma oga guriga wax dhacay waayo gurigii si fudud ayaa lagu soo galayaa si fudud xitaa alaam hadduu leeyahay tartiib inta la iskaga dameeyey waayo wiilashaada maalin kasta waxay wataan dhalinyar aadan garanaynin oo guriga ku imaanaya oo play station la dheelaya inuu gurigiina CCTV kurakaban yahay oo ogyahay sometimes laakiin anyway haddii xitaa ay dhacdo in dhalinyarada asxaabta la ee dib guriga kugu soo laabtaan CCTV-ga evidence-ga koro meesha u horeysa ka soo qabsanay kaasay booliska dabkacayaan ninkuu yahay markaasay gacanta ku soo dhigayaan marka booliska waxay sheegeen in ay markaas isku dayaan reeraha in ay beelka kaamirada ku rakaban ay sameystaan midka hore iyo midka dambe kan dambe albaabka dambe kugu aadan yahay oo qofkii gadaal ka soo galaya kan horena
waa uu ku wardiyo qof alaal qofkii guriga ku imaanaya ama gaarigaagu markaasi uu kugu aadan yahay waxyaabaha soo idil ayaa markaasi uu qofka uu ku sameyn kara marka xaalad adag ayaa lagu jiro ay toognimada aad u badan tahay oo safety your house taasa uu qurux badan delivery la keenay aragta amazon inta badan amazon ninka soo socda boxka wuxuu ku dhagayaa gaardankaaga dhinaciisa waa qaybta hore guriga adiga mobilkaaga waxaa kaaga soo dhacaya in deliver lagu keenay durbadiba meeshaas aad eegaysaa waad arkaysaa ninka deliveryga waday inuu albaabka gurigiisa oo alaab uu kuu dhigay ama caruurtaad la hadlaysaa mise adiga intaad soo baxdo ayaad deliverkaaga xaraysan kartaa waa faa'iidada ay markaas ay leedahay qofka inuu CCTV u haysto siiba kan ku rakaban beelka ama albaabka laakiinse dese naga noqoto ma garanayna annaga haddaan soomaali nahay inta badan markaan safreyna xitaa Birmingham ama Manchester tan u socono waa sii sheegnaa waxaan dhahnaa gurigaan ka tagnayay albaabka gadaala waa sii xirtayay waxay ku sheegaysaa social network ama Islaam jabka ku sheegaysaa caruurti baan watay inta caruur baan watay waxa weeye shan maalmood aan guriga ka maqnaanaya lix maalmood ka maqnaanaya dee sirti sheegtay dee aday ku taalla waana tan ugu badan oo hableheena inta badan qolooyinka dahabka laga xado inta badan kad wulo hadda bulukaati iska bato ilaha dahabka iska baabiyay inta bulukaati bulukaati naftiisada naftiisa waa qaali daraasad bulukaati hadda lagu tagaa inta badan waxaa la isku mawreeray dibkii cabsida markaas dahabka lahaa marka waa fursad aad u wanaagsan in guryaha CCTV-yada lagu rakabto si markaas looga badbaado dhibaatada waayiga hore gabdhaha intay security-ga waxaas ay tuugada iska ilaaliyaan ayaa sadad kale goosan jiray waa xilli hore baan ka hadlayay gabdho tuuga ayaa jiray waxay iman jireen xilliga arooska oo kale ugu yaraan weerarka markay soo qaadaan 3 ilaa 4 sad oo qurux badan oo iska qiimo wanaagsan ayaa la ogaanaa dhag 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 dhagaa la siinaa baawuraa la wataa eeyaa la wataa waa xilliyadaasan soo marnay oo gabdhaha dahabka laga dhicinkay laakiin hadda maxaa lagaa dhacaa marka bulukaati ay soo xiratay gabadha wax xadaysa oo idinku dhex jirto ku dhex jirta arooska dhexdiisa waxaa weeye way ogtaa kan bulukaatiga kan kale tay aragtay inay yara qarsanayso shalmada ku celinaysa meelaha ku dhagan oo isleedahay tan kan waa kii 4,500 oo baan ahayd kaase targetka dhiginaysa arooska markuu dhammaado wiilla u sheegaysa waxay leedahay kaasa la soo fujiy kaasoo dahabe intan kale waa bulukaati fake marka fadlan CCTV-yada aad bay muhiim u yihiin Soomaaliya boolis waxay dhaheen waxay idin fududeynaysaa in evidence ama dacwadii aan si fudud aan ku baarno dawadayaal national international news ayaa wiilo ku dhex jiraa dowladda waddanka United Nations qaybta u qaabilsan food organization of agriculture u qaabilsan ayaa waxa ay sheegeen in xaaladda dhaqaalaha caalamka siiba dhanka sareenta ama qamadiga oo runtii cabsi weyn oo hadda ku jiro waddanka Turkiga ugu horeeya ayaa waxa ay sheegeen in ay durbadaba ay dareemayaan in warhaasyadooda waaweyn ee qamadiga looga dhoofinayo qaarada Afrika inta badan inay haatan ay bilaabeen inay yara yaraadaan waxa ayna sheegeen intii tan ay ugu dambeysay ahayd 604,200 oo tan oo human waxa loogu talagalay humanitarian loogu talagalay wadamada Afghanistan, Ethiopia, Kenya, Somalia, Sudan iyo wadanka Yemen ay bilaawday in ay yara yaraadaan sidoo kale waxa ay sheegeen in rajo sidaas ay lahayn kadib markii maanta mar kale diyaarada laga leeyahay Ruushka ay garaaceen qaybtii rajada laga lahaa in wax yar uu laga dhoofiyo ee waddanka Ukraine ay gantaale ay ku garaaceen diyaaradaha drone-ka lagu magacaabo oo aad moodo in dekadaasi oo maalin waliba laga rari karay 6,000 oo tan oo qamadi ah halkaasi uu ku xayirmay ilaa haatanna wax wada hadala oo runtii bilowday ma laha dhanka Turkiga, Ruushka, Ukraine iyo United Nations-ka oo iyaga hore intaas u sameeyay inta raashinka ah ee markaas la gaarsiinayo Ruushka ayaa hore wuxuu u sheegay in raashin dhanka cirka uu gaarsiin doono wadamada qaarkood qaarada Afrika ay Soomaaliya ay ka mid tahay